ku faraxsanahay inaan mar kale hadana aan maaragtay aan Hargeysa la jooga. Anigu safartayda waxay ahayd mid maaragtay khaas ah. Wasiirkiina arrimaha dibadda ee diyaaradda maan isku aragnay, iska maan warhayn. Marka hadda halka maan isku imaanay, laakiin korka maan wada soconay, diyaaradda maan isku aragnay. Anigu waxaan u socdaa in wixii guud oo Soomaali oo dhanba nabadeedii maaragtay horumarkeedii dhibaatooyinka haysata oo dhanba sidii maaragtay xal aanan lahayn gacan qaad looga gaari lahaa. Waxyaabaasan aaminsanahay. Anigu ma aaminsanin marnaba in maaragtay Soomaaliya isu gacan qaada meel joogtaba. Taasna waxa weeyaan mid aan dowladdana u sheegayo oo shacabka Soomaaliyeedna u sheegayo. Waxa la wax dhibaato oo jira oo dhanba waxa weeyaan wadahadal waqtiga lagu dhameyn lahaa baa la joogaa. Midda waxaan uga baxayaa maaragtay waxyaabaha hadda dhibaatooyinka ka jira Soomaaliland gudaheeda iyo gobollada maaragtay ay ka dhacday gacan qaadka. In maaragtay dowladdana ay isticmaasho wax la yiraahdo aad maaragtay deganaasho xasilooni iyo tartiib iyo wadahadal ilaa dhaqan Soomaali baynu iska leenahay anaga. Soomaali waa inay ka weynaato oo ay ka tallaabsato gacan qaadka oo markasta walaalo wax kasta lagu wada dhameeyo. Maantana Soomaali meelay joogto oo dhanba waxa weeyaan dhulkay taalla. Mar haddii dhulka taalla dambe aan ugu jirtaa annagoo dhanba inaan walaalnimo aan ku wada hadalno meel alle meel aan joogno dhanba. Dhibaatooyinka waxaa ka jirtaa Soomaali Jamhuuriyaddii waxa ka haysta wada aragtaan idinka waydan haysataa. Taa waa dardaaran guud oon maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxda Soomaaliland iyagana aan u gudbinhayo. Xalka Soomaali guud ahaanna inaan annagoo dhanba guud ahaan aan u galno. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maaragtay sida hadda marka loo eega dhanka kale oo Soomaalida ay Soomaaliland ay maaragtay u degan tahay oo nabadgelyadeeda ay in badan ay u sugan tahay. Inta ka hadhayna maaragtay in la iyadana maaragtay si xalaal leh oo maaragtay wadahadal lagu xasiliyo. Wixii kale waxa weeyaan qiimeyn yar oo maaragtay inaan arko isbedelada iyo wixii wadahadal aan u yeelan lahayn. Wadahadal badan baynu yeelanaynaa Soomaaliya. Kuwa dibadda jiro diasporaga waa la hadlay, Soomaaliland waan imaanayna waa la hadlayna, Soomaaliya waan la hadlayna. Soomaalida meel ay joogto oo dhanba waxa weeyaan adduunkii baan ugu weysanaya, adduunkii baan u jabnay. Cadowga Soomaaliyeed oo dhan waa loo jabay. Waxaasna waxa weeyaan cid kaloon haysato oo dibadda naga haysta male waan anaga dhexdayga. Anigu qaran kalaankii imaaday oo Kiiniya la yiraahdo oo jiiraan in Allah, haatanna waxa weeyaan ciidamihiisa ay gudaha galeen. Ma doonayna runtii wax maaragtay uu ku farxi karo ninka Soomaaliga oo Kiinyaanka inuu arkay ciidamo Kiinyaan oo gelaysa gudaha. Laakiin dee waa wax maaragtay daruuri noqotay oo dhibkii waa sii farabatay. Qaxootigii baa yaa walaalkun ku soo galay waddanka Kiinya. Macluushii iyo rafaadkii iyo gaajadii iyo abaarihii iyo dhibki ay ku hayeen nimankaas maaragtay xajirka oo runtii iyagana inay ummadda baabiyeen un ku talagaleen. Waxaasoo dhan baan ugu qasabtay in la galo, laakiin lagu galo si tartiibsan oo xisaabsan oo maaragtay haddana lagaga soo baxa sida ugu degdegsan ee badan. Intaasna un la kiciyo Soomaaliya oo dhanba laisku imaado sidii maaragtay loo sameyn lahaa si shacabkana wax u gaarin. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa gaaray. Aad baan uga xunnahay, laakiin laba goorreebo waa wax maaragtay aan doonayna inaan madaxdiinana aad kala sheekaysto gudahaan. Waayo marka haddaan ku jabno Soomaaliya, Soomaaliland waan ku jabeenaa, Kiiniya waan ku jabeenaa, Itoobiya waan ku jabeenaa, meel kasto dhanba dadka u wada dhashay waa isku dhiig. Marka waa inaan comprehensively aan u raadino nabadaanadii xasilloonaadii mustaqbalkaana inaan wax uga qabsano. Soomaaliya wada hadashiyadoo dhanba taa waxaan kaga baxayaa guud ahaan arrinta Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka idinka aad samayseen haddaad Soomaaliland tihiin. In laga sii kobciyana waan jecelnahay. Wixii gaasireenna maaragtay iyadana la dhammaystiro. Wixii challenges oo soo baxo dhanna maaragtay si xasilooni iyagana looga hortago oo maaragtay si tartiib ah lagu xasiliyo. Dhiig Soomaaliyeedna uusan daadarin meel kastaba, mar kastaba uusan daadarin. Taas waxa weeyaan waa center point anaga aan maartay aan ugu faarax markaan aan aaminsanahay. Aad baad mahadsantihiin waana.